sida ogtihiin daawadiya saddexda derbi oo kala ah Maria, Rose iyo Sina inay gudahooda ku jiro aadanaha laakiin sidoo kale waxa ogaataa in dhulka hoostiisa ku jiraan aadana kale muddo 100 sano أنا حتى قرح حتى أنا أركن مدة بقول سنة آذنها أنتو تايتنسكا كبسنا بقول كوكل قيب دتك حون أكل ديك لبقى قيب صراحة كون ولانا عن إيه قيب لوك هوسيس كون ولانا عن وأودي ويدتك هالمر إنه وضد دجي سافت كنت بحيث إنه دربي جودي صديق ويدتك سياس دراد دتك كوكل قيب شقيب صدق الدربي صارك الدجايان قيب لوك هوستيس الدجايان حلقة دي إنه ما تحكوا صافن دتك لوك هوستيس الدجايان إنه هي يو يبعتدوا ذي عفمات كذا بقول كدتك سعاد وممكن قيبنا يوحوا سمي دتك التاجرين تحوق أقاله هست أو مال هست أو معناها أن سبقون ولا كران وحود دي qaybta sare dadka faqiiriinta dhibaatada haysta oo jirkooda jiran oo macnaha uma xalay qabi karin oo dhulka hoostiisa dejiyo sida daraadeed dadkaas 100 sano hoostiisa dhulka ku jira waligood qorax ma arkin xataa urur xataa way dhalaan oo wayna tarmaan dhibaatada ma ka jiro waxay dadka ma kuno caafimaad gargaar ah ma siiyo way jirtaa wayna xanuunsadaan xataa ay isdilaan cuntada xataa cunto fiican xataa ma helaan adeega ku noolyihiin sida daraadeed kaliya waxa ka badbaada dadka adeega ah oo macnaha xoog ugu baxsan meesha xoog oo cuntadoodii wuxuu ku dhaxsada aadanaheena ugu awood badan kabtan Levi meesha ku soo barbaaro waa meeshaas nolosha adeega oo soo maray maalmaha كابتن ليفا مكو أبيز جيريو هويس أي سوكر كريسو ببالينيس هويسنا عذر حنا كل عدو إني قف وحنا قبويس وماشي عيد وحنا مسكو قبطب ماشي سرفايفين وإنا بدبادي وكليا دانا بدبادي عيد أكو قبنا يسمونه وعاد وين حوك ودعستا ليفا إنه هويس وين كهرتي سكو جيريو بيشو قف سكو جري فحقو معنا إننا ومعنا إنك اسمكو ماشي أو أركويل كان وجرجر وبنالش أذيك وكان هوستي سو بحصلنا هاي السيناء كده بعد ممكن حرف بدن أو برا ليفا إن أذيك كوي يلا ماشي إنك اسمه أسكبحه وكتجا ليفا ممكن وين هذا هو برنا ير لوجو مقعب فرلين وأصيج ير كسبرنا أي كتليان دت كاس ماشي إنه سو بحصلها cuntada u dhiciyaan wali baxda daawooyin fiican u raadiyaan mar walba wax walba ay dhacaan dadka ay ku qoodiyaan asiga Levi saaxiibkiisa yarantiisa soo koray Portland wuxuu leeyahay dadka badan oo loo diido inay meesha ka gudbaan cunto fiican ta ay helaan sidaas daraadeed wax u baahan inay toogta cunto fiican soo dhacna dadkaas uu qoobay sidoo kale mid saaxiibkay Luis aad naaf u noqdo oo macnaha uu qorax daraadeed oo arkin Luis ma socon kara xataa macnaha daawada dadka qaar macnaha uu qoraxda u baahan daraadeed ay lagu wada ay waayaan oo macnaha lugu xataa naafay ka naqdaan sidaas daraadeed qorax u baahan mana arkaan dad qaarna waxaas kuma dhacday way ku adkaystaan noloshaas Levi wuxuu leeyahay dhimana waa sameeyeen ay hadda hawsha guud galeen ayaga mar sidaas ah gabar ilid soo gargaraacay xoogeena ku soo galay Portland wuxuu leeyahay cunug leeyahay aan ku wax kala u haysanay gabadhan wuxuu leeyahay aan cunug mihiya naagweena ay wax garata Levi wuxuu leeyahay oo ma sidaas beelo way wab loo baahan yahay baada ku dilay walwal ma qabanaysaa hadda inta gacan ku saaray ilid ka bax ka san nimanka gabadha bursanaya imaanaya waxay damacay in gabadha gacan saaraan Levi hamar ninka gacanta midii ugu jara wuxuu leeyahay qolkiga inta soo gashay gacanta wasaqda uu taabanay ma mar daba car u noqo nimankan inteen waxaan xilay ninka halis way ma heek carraa gabadhana aad u yaabay Levi wuxuu leeyahay shimbirta gacanta ku hayso inay dhimata laga yaabay la goormeesaas u haynay Portland wuxuu leeyahay ma shimbir maamahan joogtanay waxay leedahay nimankaas haysteena ka soo qaado xaraba shimbirta in xornimo si banaanka dibadda u bixi laakiin samaas ina galada macsan laakiin ma waa ilaalinaya xilada waxaan arka aalad lagu biiba adiko isticmaalaysiin aaladaas inta ka keenteen aaladaas ina raba ina barto macna asxaab iga dhigateen ugu dadtiin tiimkiina ta ko magacayga aan iska bar ani magacayga waa isab yarka kalena wuxuu leeyahay magacayga waa Portland kaasna waa hogaamiyaheena Levi ayadana waxay leedahay waa garto walaal Levi lagu magacaabo soo mahan Levi wuxuu tagay walaal wuxuu leeyahay baa gabadha qadarinta weyn ee siinaysa asiga ayadana markaas aad u bariya isab wuxuu leeyahay walaal tiimkiina igu dar aaladaas ibar ani walaashaado kala iga soo qaad Levi markaas wuxuu leeyahay nadaafada si fiican u taqaanta oo macna nadaafada guriga ma ka saysa وإنا نظافة اسكو ديار صدا غوري جوجي سوون كسي تاغا ايدنا هل مر يابي فوران خوليه اوغلاش عمل واي اسك فهم markaasna aad u farxay Levi soo kabtan aan ahayn wuxuu ahaa geesi oo waligiis ka talin jiray inuu dadka badbaadiyo dadka dhulka hoostiisa ku sugan dhamaantood way cusmayaan kabtan Levi wuxuu qabanay daraadeed wallahi legend always legend oo ahaada Isabella markaas labadooda aad u dhaxgalgay waxay ka soo qaaday walaalaheeda kuweyn oo kale sidoo kale Levi adduunka wuxuu nicbiya nadaafada xumid ana laakiin labadooda waxay ku diyaariyaan nadaafada si ay iska taxdiraan meel u nadiifiyaan Isabella markaas xarasiina oo dhimgeer ee baranaysa maana laakiin si mar train ugu barato maana laakiin way baranay waan ku fiicnaanay waxayna ku guuleysanayaan shimbirta inay xurayaan waxay arkayaan meel yariis oo kor oo banaan oo meeshaas yariis iftiin yar ka soo baxay meeshaas shimbirta ku fasaxayaan wayna xuraynayaan markaas kadib ay sii laabteen oo guriga gal rabo markaas in uu maana xuliya shaqaani haya shaqaas muu baahmay inay qabto adiga dan inay tahay Levi halkan ka badhigaysa xuliya waxaas kaamar meel naga horta xuliya saas dhahay miya adoo og dad qaar in niga xanuunsan lugooda naafo u yahay markaas kadib xuliya Levi waxa ka wada hadalkaaga jil xuliya shaqada adeeg dan ku taa dad badan ku daawin kartaa sidoo kale dadka naafaha ta banaanka loo qaado si loo soo daawiyo dantaada way soo raac markaasna ayaga way soo raacay markii aad waxay kulmayeen nin inkaas oo shaqalkiis ka muuqato inuu malkiiliyahay oo dhaqaalaha xuliya waa maqal wax hoos ku sugnaaday wax uu halista badan dik in tiin ogan gisray sidaas dalaadii Iran iyo haya waxaan sheegay cadaartii cunto fiican meelaha digtay artiin biyo fiican oo wax walba gargaar ah helaysiin oo xataa waliba banaanka arkay fursadaha helis haddii niga xanuunsan oo nila daaweyna oo naafo lugooda ka ah intaas aragtay shaqadan qabta Levi markaas wuxuu leeyahay shaqada ay ka hadlayso waa maxay ninkan wuxuu leeyahay shaqada sheegay waa dil aad geysanaysiin waxaa dilaysiin lagu magacaabo Erwin Smith ninkaas oo dilaysiin oo soo hubsanaysiin
dhammaantood waxay xidhiin taliyaha kooxda saameynta ma ka hadloosa wuxuu leeyahay haa ninkaas soo dilaysiin sababta soo dilaysiin ma weydiinaysiin kaliya waxaan balan qaado waxa rabtiin inaan nisiina asxaabtiin waa nila daaweynaa sidoo kale waxay noqonaysaa dadka qaybta sare degan lacagna waa helaysan kaliya waxa naga xigta shaqada ina ogla markaas Levi Foreign wuxuu ku leeyahay saaxiib shaqada ina qaban waa muhiim hadda ku caawin karna dadka oo dhan mustaqbalkiina isku bedelay qaybta sarna adeegin hadda halin aan ku helayna adin waxaan aan ku helayna waa muhiim inaan qabno Levi markaas uu ogolaaha wuxuu leeyahay Erwin Smith ana gacantiisa ku dilay oo Levi saaxiibka mustaqbalka ma gacantada ku dil rabtaan markaas israacayaan waxay galaan shaqada eediga oo maalmo ay galaan wax ku dhacaan ayagoo si socdo meel dheer waxay ka arkayaan koox soo socoto ayaga dabacsan inay qabtaan isbal waxay leedahay kuwana kuwii askariga kuma aha mar walba saan u baxsanahay caadi waaye Levi wuxuu ku leeyahay wax iska dhaafay horta le focus ka saar Levi oo dhiim giirka ugu duulay god damn wali kooxda saameynta mal aan saasna waa loo yaqaan ka war Levi nimanka jaakad uu ka soo dabgala asiga intuu dhibadan in uu saas ku dhax baxo gadaashood aada faana markaas wuxuu leeyahay nimankaas oo dhiim giirka ugu duulay ma aha niman caadi oo askara Levi wuxuu leeyahay haa nimankan askar caadi ma aha qaabkooda iyo calaamadooda isoo dhaqaaqayaan calaamada ugu dhigan waxay u muuqataa calaamada xornimada oo cadeynaysa kooxda saameynta nimanka waa kooxda saameynta Foreign nimankaas wuxuu leeyahay nimanka Tetris ka dagaalamaya wali waa nimankan ma oo dhiimka san ugu duulay caadi ahayn Levi wuxuu ku leeyahay adiga si kala bax ana badan nimanka ana mashquulinaya ay soo dabgalayaan Levi markaas wuxuu leeyahay awoodooda ana tijaabinaya tuso waxa Tetris ka ugu daalantiin kooxda saameynta Levi asoo xirfadiis adeegsanaya oo dhiim giir ku duulay ugu baxsanaya hamar biiga ka hor imaanaya oo kooxda saameynta ka darsan iska qabo asoo sadaya hamar waxa ka soo horbaxa taliyaha kooxda saameynta Erwin Smith oo ka qabanayo intuu Erwin la dagaalamayo intuu Levi iska qabto wuxuu leeyahay gadaashada fiiri markuu geeskiis midig fiiriyo wuxuu arkay Isabel iyo Foreign oo gacanta lagu dhigay markaasna midida gacanta ku hay hore ku tuuraa Erwin wuxuu leeyahay caadi ma tiidiya go'aankaada hore ka qaadan xilliga lagu talgalay markaasna Levi gacanta lagu dhigay ayaga dhan wala ka tiinadeeha tadii Erwin su'aal weydiiyay wuxuu leeyahay inta ka keentay ODM giirka seena u barateen waa ka helsa ugu duuleysana u isticmaalaysin laakiin inta ku barateen intana ka keentay wuxuu leeyahay adaa leaderkooda ah soo maahan wax walba su'aal ku weydiiyay iga jawaab ayagana way aamusay way ugu jawaabay markaas Miguel Levi madaxiisa soo qabto dhulka gelina Miguel waa hadda nimanka uu sareeyo kooxda saameynta ka ayaga waxay leeyihiin George Foreign markaas wuxuu leeyahay nanka ODM giirka meelahan kamid la ka soo xadaan ku isticmaalna oo kaliya asbarna qofna barta malahan tali Erwin wuxuu leeyahay yaa xasan ma ka dhigeysanay qofna ma barin geedan dhideel uu bari kartid waxaas ka dhigeysanay markaas waxay leeyihiin duruufta ku baran adiga duruufta wiiga maxaa ka taqaantaa dhibaatada soo arkin markaasna Erwin Levi uu mad urugmado wuxuu leeyahay an magacayga waxa loo yaqaan Erwin Smith waxa ah taliyaha kooxda saameynta hadda toos uma yihi laakiin waa u sharaxanahay laakiin magacaaga ii sheeg magacayga waa Levi Ackerman wuxuu leeyahay Levi soo maahan Levi hal su'aal aan ku weydiiyo hadda kooxda saameynta igu soo biirta ka waran tiimkayga ka dum noqotay adiga oo dhiim giirka soo isticmaalaysid sagu duulaysid waa ka helay wax yar barasho u baahan tahay si baqas aan adiga ay uu soo biir Levi awoodada xirfadaha hadda u adeegsatay aadanaha ku difaacda ka waran Levi wuxuu leeyahay daandiida ka waran wuxuu leeyahay daandiida dhib malahan askarta ugu wareejina xabsiga irgelina waxa dambiye soo geysteen in loo ciqaabo is daanigu soo biirta waxaas ana ka hortagay dambiyada geysta in dush ana saarnaay xur aad tahay waxa rabta sameeyada xur ah Levi markaas kartida ninka uu hadla inta leeyahay wuxuu leeyahay dhib malahan aan ugu biiraa kooxda saameynta yo Levi ugu aansaday ugu dambeeyay kooxda saameynta ku biir team Levi markuu go'aansaday inuu ku biiro kooxda saameynta Erwin Smith ma fursad u helay inuu dilo masaxadifka kooxda saameynta laga leeyahay in lagu biiro moosii wada waxay u noqon doontaa banaanka markay u baxaan si ay u arki doonaan jawigaas qoraxdaas waxa soo dhan waxa ku arki doona xalqadiina soo socota insha Allah daawada xalqadiina ka hesho si sunkeena labaad oo bilaabmay like subscribe ka dhigayna si dhiirigelin oo noqoto raasaan like like meel sar halgaasi saaxiibayaal xalqadiina xigta si degdeg ugu soo deg waana maasantiin magacayga Cabbaas Injalka Cabbaas Bay nabadgeliyo Levi asxaabtiis markay ku biiraan kooxda saameynta dhamaan waxa ka soo rajaysanaa kuwa badan ay dhahayaan maxaa waa ku mujrimiin oo aan dhibaato soo geystay in kooxda saameynta ku soo biiraan waxaas waxa waxa gudub weyn waay Erwin inoo sameeyay akiisa Erwin wuxuu leeyahay isdajiye caadi oo mar walba kormeer ah oo fiirna oo adag kor ka fiirinaysa yarkan oo lagu magacaabo dhahayo uma ogoli kuwa mujrimiin inay ku soo biiraan kooxda saameynta laakiin yarka waxa lagu magacaabo Flagun wuxuu ka tirsan kabtanayaasha ka tirsan kooxda saameynta laakiinse Erwin ku qancinayo wuxuu leeyahay adag hogaamin u noqonaysa oo mar walba meel walba adag kormeeraysa kormeen adag ka dhiga asigana waa yeelo dhib malahan oo leeyahay dhamaantood waxa lagu magacaabo kooxda saameynta si looga magacaabo oo lagu daro kooxda saameynta ay isku magacaabaan ay isku sheegaan wixii qofka yihiin in meesha ka socdaan laakiin Levi magaciisa loo sheegay magac kalena kuma daray ayagana dhamaantood way yaabay mahaasna waxa nagu sagan Hanji iyo asxaab badan kooxda saameynta ku cusub Isabel Foreign ayagana was magacaabayaan kadib taliyakiishiisa wuxuu leeyahay flag adag mas'uule ina mas'uuliyadooda saddexdan qaad sina ila qabla soo wuxuu ku leeyahay mujrimiinta maan mas'uuliyadooda qaada Erwin joogay Erwin muuqaado asal mujrimiinta kooxda saameynta ku soo biiriyay markaasna ma yaalo leeyahay adal qaadis mas'uuliyadooda markaasna wada wuxuu meeshii jiifada hayna meeshii ku hiilahayn kadibna wuxuu leeyahay adiga qolkiina nadiisada ani wax niimo gelin iyo saadiq baadi kor inaan fiirnaa Levi nadaafada meesha ka jirto arka markaas ninkan wuxuu ku leeyahay adiga waxaan shaqadiin ay tahay adiga nadiifinaysiin Levi wuxuu leeyahay adana keenay meesha hadalkaasna ku hadlay miya ninkan wuxuu leeyahay Bastard iyo taliyaha afka ay la soo garin markaasna Foreign inta soo dhaxgal wuxuu leeyahay karaan noqo dibcadiisa saaska anuka mas'uuliyadina qaadina qolkiina nadiifinayna markaasna Foreign wuxuu leeyahay Levi foodo nagadaa ina wax damacsanaa wala fahmaa hada saa u dhaqan asigana wuxuu leeyahay waa ogaa laakiin Bastard kasina 10 u dhigay laakiin sidoo kale ma iloobin inuu hadafkiina Erwin Smith oo yahay in
inaan dilno waana dilaynaa qofka dilayna waa aniga markaasna Erwin iyo Trikishitiisa ka sheekaysanayo waxay leeyihiin waxaa jira dad badan oo aniga damacsan inay dilaan sidoo madax u badan yihiin oo lacag badan ku bixinayaan sidaasna waxay u sameynayaan fikradooda hogaami ahaanta iga soo horjeedaan oo kaliya sidaas daraadeed kood dadkaas gacanta ku dhigaa katiba waxa noqonaya taliyaha cusub kooxda saaminta Erwin oo ku jiifa ogayna dad damacsan inay dilaan sidaas daraadeed wuxuu warba dadkaas gacanta ku dhigay wallahi Erwin wallahi maskaxdiisa caadi maaha oo leeyahay waxa aaminsanahay aadanaha inaan la dhamaanin aadanaha hadii Titaniska dibadda neega jiraan in aadana kale banaanka isku maqayihiin waxa aaminsanahay aadana kale inay jiraan waana aaminsanahay midaas aniga waxa raba oo kaliya sirtaas oo dhan adduunka ka jirta inaan ogaado maalintii ay noqoto buu ogaado doona sirtaas oo dhan maahay ku duugan tahay wallahi waa gees libaax dhale warninkaan oo kale ruuxiisa oo kale hadaa yeelan lahaa ilaa wax walba waa qabsan lahay markaasna salaasarka kooxda saaminta u sameeyna wana ka sii tagaa inta jidka ku jiro wuxuu la kulmaa Levi markii saas loo kulmo way isdhaafay Levi niyad wuxuu ku leeyahay sabr leh oo kaliya qofka ku dili lahay gacanta ku dili lahay waa aniga ee kaliya isug Erwin Smith markaasna Levi ay kooxdiisa u bilaabmayso tababarka kooxda saaminta ee tababaranayaan Levi oo dhiimgiirka seefaha lagu dagaalamay markii loo dhiibo oo Titaniska lagu dilo ayagu waxay la yaabaan soo seefta u qabanayaan gaayga wuxuu leeyahay maanta ay seefta saas looma qabtay cagsigeeda loo qabtay istoosi maxaa ka qalda adiga inaad hore ka dhimato warta Titaniska marka aragtay Levi markaas maska walaay wuxuu leeyahay ani waxaan joyskayga way qaabkayga anigu dum gaarkii ugu dagaalamaa macna heybadii sida ay taa ugu dagaalamaa Titaniska ku dilay kana ciila qabana islaweynta ku dilay ayuu leeyahay Levi markuu u dhiimgiirka ku doo dhamaantood way la yaabaan waxay ninkaas oo dhiimgiir ku bartay sidoo kale maxaa speedkii xawaaro ku socdo ayagana wuxuu leeyahay kama yeeleen tababarku wixii ay taa tusayna Titaniska ma xoro in si fudud uma moodamiya wuxuu waa tusayna Titaniska waxay yihiin Levi Titaniska ka leexday alwaaxa ka leexday dhabarkana si fudud ugu dilay ayagana markaas way yaabaan waxay leeyihiin maxaa ninkan xawaaro soo socdaneen Erwin waxa ka hadlay waxaana waa faham hadda ana gartay habeenka markii la gaarina Farran wuxuu gala qolka Erwin Smith soo xoog badan uu helay meeshaas kadibna wuu ku fashilmay Erwin oo ku imaanay marka soo laabtan wuxuu leeyahay ninkaas wuu indha badan yahay oo shaki badan yahay mana la tagi karo meeshiisa xogtiisna uu soo qaadi karo laakiinse dhamaantiin marka asraacna oo missionkeena koowaad oo Titaniska aan aadina oo xaqiiqiga ah markaas Erwin Janis ku hina kaligiisa markaasna waa dileena Levi markaas xasuusan labadooda markii la qabanayo asaga markuu Erwin la dagaalamay kadibna wuxuu leeyahay ama uu ku dhibaan oo police la kugu noqdaan sidoo kale xirfada Titaniska lagu dagaalamayo si fiican u yaqaanaan nafsadoodana halis ay galay wuxuu ku leeyahay ani kaligiga baxay adigana meeshan aad joogaysiin Titaniska xaqiiqi ah oo run aan kulmi rabnaa markaas saas daraadeed anigu labadiin miraaciis ana kaligiga Erwin waxay Erwin anaan dilaayo ee adiga meesha askata ku sugnaada oo tababar fiican sii qaata Farna markaas soo wuxuu leeyahay waxa micneed ay tahay macnaha anigu nagu kalsooneed miya macnaha waa nin asxaab anigu meel isku raacna مش والبا اسكو جرنا هذا ماتا كرسون انا وماتا ميا وتيتنسك ما هذا نكون اول بنا ليده ومعناها لسه نفتنا كيني كرو يفعلوا لي سيرتي الأوقات لكن هذيك مراعيسي واسيدا go'aan ka soo qaata way markaas ayaga way la yaabaan asina uu iska tagaa liifayna soo meel sare joogo cirka fiirinaya xulee wali dhulka hoostiisa meesha waxay dhaanta male isku meesha leh waxay isdhaanta malahan ila waa mugdiye Farran iyo Isabel markaas uu imaanayo xiriir anigu koow inaan ugu kalsoonaato waa liifay haabana intaas muddo ku tirso qaajirna Father soo marnay dib iyo dheef waa sal marayna hadii xataa Titans aan kulmin xataa labadeen saddexdiina soo dagaalamayna inuu kalsoonaa oo kaliya sigina wuxuu leeyahay hadda go'aan gaari kar laakiin xooga aan fikiro in kaliya waqti qaato rabaa sidoo kale ila fiiriyo waxay dhahdeen dhulka hoostiisa iyo qaybta sare waxay dhahdeen isku mid waay waxa dhahdeen way kala duwan yihiin isku mid ma ahan laakiin waxay cadaatay in isku mid yihiin sababtoo wuxuu waa meesha arag waa mugdiye sida dhulka hoostiisa mugdi u jirtay hadda meeshan mugdi u tahay ayagana waxay leeyihiin may waxaas aaminin meeshan cirka isku mid ma ahan way kala duwan yihiin adaana arki doonto cirka waxa la dayax waxa la ifaayo أنا أركض ضد ضيع نور كيس يسبلوا حليلة هم الكور في ولا ليفاي لما أنتوا اللي مركز كور في وحي أركان ضيع نور كيس يسوق إفاي أوكا إفاي مركز آذ ولا عجبها يسبلوا حليلة كمل هنا ولا إنه ضيع جرى علك لوك إنس كمد إهين فارن الحولية كلين آمن ليفاي وحول بواسطة تقل نولشين وبدلين كرنا وقصنا وسمين دولنا لوك هوس أن كجرنا إيماش اسكمين ما أهن ديفرنس وين أودحي ريين كين النورومين كرنا ضد كنا وعاوين كرنا اسكو كورسونان أو كريا أنس آمين أو كريا ليفاي إن لوك كورسونان تلا اسكو ضي ليفاي المركز وكو قلاها أيجنا عاد وفرحيان صوح مكو واجب بريو كوحة صامت ويبحيان ستة تنسك حق وهلان ليفاي أصحابتي سنو مشيكي أورس إلى كل ما يسدو كل محاوي مركي أورس بناك وبحيان إن قرح أركان أيجنا واليا بين بناك عجيبكوda Levi markaas wuxuu leeyahay ma ila xumo banaanka joogiisa gowramaha joogta waxay ku leedahay iska ilaaliyo Titaniska adigoo ku cusubtiisoo maahan marka uu riiso waa ekriye Erwin iyo kooxda saaminta la dhaqaaqina isbadna xilada tabara soo qaadan qashbiyada Titaniska u dileen ma arkino war xasaas ma ahan Titaniska runka da aragtay adiga naxiisiina iyo ilaaliya markaas hortooda waxa ka soo baxay laba Titan oo aad u dheer oo interkooda gaaraya 30 mitir Farranna markaas surprise waxa ku naqay Titaniska si u yaalaan muuqaalkooda markaas kooxda saaminta lagu weergelay in Titaniska meeshan ay ku dileen ilmaha ka nadiifiyaan ayagana indhaha waxay saaraan Titaniska si wax u dileen kooxda saaminta iyo awoodooda markaas Farran isbirteetana soo bursanay Titaniska soo bursanay waxay damcayaan inay iska dhiciyaan ay dilaan laakiin Levi ka soo dhaxgalay Levi marka Titaniska Levi dilay Farran iyo Isabel wuxuu ku leexanay mid kale ayagana mid kale ku goobanayo way dilayaan Levi wuxuu cadeynaa in Titaniska kaligood iska dhici karaan oo meel iska saari karaan Isabel waxay leedahay walaal ma aragtay caawin xataa noo mudbahnid aan kaligood is dabari karno aan iska dhici karno
markaasna Erwin uu maana wuxuu leeyahay waa beelatiisa u sameynaysa isticmaalaysa oo dhiimgeerka waan arkay saddexdiina bacaad ma tihin laakiin gaas badan isticmaasheen gaaskaas waa isticmaasheen waxay ka soo kartaa inuu gaaska hore niga dhamaado oo naftiina halis aan gasho waxna ka qabi karin Levi wuxuu leeyahay ku dilatay tenniska awoodina ku dilna kaliya naasna leedahay aan naftiga saasan leeyahay sababtoo agaas loo bisan soo maahan hada marka ku celisay shaki kuma jiro inaad dhimanaysiin Levi intuu xanaaq wuxuu leeyahay birle aan habeenka la gaaro bis aan gacanta ku dili waayo markaas waxay imaanaa roob zaid oo meelba ka da'ay kooxo saaminta wali baaritaankeeda ku joogta si xogtay tennisku meel walbana waxa qabsada qaac zaid iyo zaid oo roobka keenayo Isabel waxay leedahay qaac zaid kama qaban karna asal meelo jooga xataa ma fahmi karnaa ana kala qaybiye Levi markaas wuxuu leeyahay adiga hal waxaan hayaa nimankan la ka dab socdo oo kaliya ana Erwin tagay aan soo dilay kaliya adiga iga haro oo kaliya markaas iga qaata ayeen waxay arkaan Levi serious ku indiis oo ku yahay markaas waxay leeyihiin waayahay anu kaliya ku ana sraacin adiga kaliya soo dil Levi markaas wuxuu dabgalaa inuu Erwin soo dilo oo soo hubsado laakiin Erwin kaligiis ma socdo laakiin wuxuu waa saddexda nin xataa la socday waxaan inuu dilo soo il uu qabale Levi soo jidkiis ku jiro wuxuu arkaa wax argagax zaid u badan wuxuu arkaa kooxo saaminta qaar kamid ah dhamaantood baaba'asho oo dhulka dhan wada dhiig ah Levi wayaaba maxaa uu leeyahay waxaan waxay geeskiisa bidix markuu fiiriyo wuxuu arkaa nin oo bulleer qaaca madowga wato oo cadeynaya ninkaas inuu damacsanaa in tenniskaas ay diraan ka bacdi wuxuu arkaa reed oo shirkiis u yahay cagahan oo aad u weyn oo tenniska ah jihadan wuxuu ku aaday jihada Isabel iyo Levi markaas aad u naxawna dabgal raadka Levi asiga aad u walwalsan soo aad u walwalsan wuxuu aad dhinaca tenniska ka jiraan jidku sii marayna maatan wuxuu arkay dhiig aan go'san in marka loo go'san marba wuxuu arkay kooxda saaminta dhiigoodii baaba loo geystay isagoo jidkiisa ku jiro hamr beedadka meesha mid kamid ah faraska ku kufaa Levi meesha ku dhacaa asagoo hal mar kac maagay wuxuu arkaa Levi الله وحو أركا ليفاي إيسابيل مدحيدا قولك يالو قورتيدا قوصان إسلا مركز نحوسي أركا تيتن أسمان قشاقا كيسا قريب oo qof bini'aadan isjabsanayo afku jabsanayo qofkaasna markuu soo tufano wuxuu noqonaa Fardan oo saaxiibkiisa qaaliga yaraantiisa soo koreen wait wallahi waxaan xanuun zaid ah والله هرتادا أصحابتادا كل ما أنا وحنا كقبل كريفان حنونك ودريم كل جيس دريم كرو والله أنا هتوا كل دريم تيتن كان ديل والله قبل سنة ما تمهين ديل تيتن كان ليفاي أنتو أنا أقول تيتن كأنتو جهول أو ماضو جرجنا أو عيل كبحة يقيل حتى أم أتكي سكري وحير حتى أنكم مقشي قيل بيس Levi markaas markuu teetka ka dil waxa uu maanay taliye Erwin iyo Miguel Erwin markaas wuxuu leeyahay qofka kaliya meeshan ka badbaaday inuu adiga soo maahan waa ka xumahay inuu runtii Levi markaas sistiis banaanka tookeen wuxuu leeyahay Erwin isbid qofka aamaatan in dil rabo adiga adaa ku dabacsanaa in dil haddana ku dilaa Erwin markaas wuxuu leeyahay waxaas oo ku jiifo Levi xataa ninka xataa idabacsanaa mi soo diracta wala qabtay wala xiri Levi intuu xanaaq wuxuu leeyahay maanta waa u yidmay in adiga ku dabacsanaa in ku dilno sirteed dhan waa ka wariyay sabab markaasna Miguel celcelinaya sidaas ay tahay Levi wali wuxuu ka fikiraa asxaabtiisa qaaliga ah oo hortooda ku geeriyooday Farlan iyo Isabel wali uu ku mursuuya wallahi waa xanuunsan u dhinteen xataa wali baa tacaadid u dhimna way ahaayeen Erwin ismidna markaas wuxuu leeyahay murugoonin hana shalaynin haduu adaa shalaysa haduu gadaala ka shalaynin naftaadana halis dhale waa ogahay inaad murugaysantaa waana ogahay inaad murugaysantaa asxaabtaada dhimashadooda laakiin waxa ogaataa marba hadaa kooxda saaminta ku soo biirta aadanahana aad difaacayso waxaa la rabaa inaad dadka jecesha dhimashadooda aan ku walwalin aan hore u socoto waxana ka walwalin Levi waxana ka baryaa inaad gacanteeda midig aan noqotid soo bir kooxda saaminta si dhameystiran noloshaada hore u wada riyooyinkaaga rumeey waliyaagana haniijo Levi hadalkaas waxa ku dhahooy saaxiib nin weyn oo taliye ah oo hogaamiye ah waliba istaahili markaas kadib Levi wuxuu go'aansanaa ahdaafta oo leeyahay Erwin Smith inuu gacantiisa midig oo noqdo oo la rumeeyo wuxuu leeyahay ninkan waxaanay arkeen ajir oo arkaayo sidaas daraadeed okay waan ka yeelay Erwin hada ka bacdan waa adaana ka dab socona ka man haray riyooyinkaaga waxa rumeynaysan oo arkaa Levi wuxuu beeray markaas wuxuu leeyahay aniga kama murugay asxaabteeda geeriyooday Isabel iyo Fardan dhimashadooda laakiin waxa aan ciid ugu dilay kaliya ay tahay oo saameeyay in waxna aan qabi karin marka dadku u baahan wax u qabto sidaas daraadeed Erwin isina fursad isina wax ku qaban karo Erwin ahdaaftiisa oo rumeeyna asana gacantiisa midig noqonaa isla maas waxaan ugu dhamaatay qisadeena Levi Ackerman oo aad u murug badneed wali baa saaxiib yarta Levi qisiis Dennis saamay saaxiib yar Iran noqdo wallahi xataa aad xanuun badneed laakiin sax ku sheega hadaa aad qabi kartid aw dul qaadi kartid weerarka tenniska inaad daabato kartida aw leedahay laakiin waxa ku sheega inuu meesha caruur aan daawin karin xataa waxyaaba qaar arkaysa la yaabeysa sidaas daraadeed ma ahan in qof weyn aad 18 jir ku inta daruuri waa sidaas daraadeed saaxiibayaal weerarkii tenniska argagax waxyaaba waxaad soo socdaa argagax zayd waxa maskaxdaada aan qaadi karin soo xog badan oo ku jirta sidaas daraadeed saaxiibayaal waa inaad u dul qaadan kartiin waana maasantiin dhamaantiin magacayga waa Cabbaas iyo General Cabbaas Simbay nabadgeliyo
kadib markay noo dhammaatay qisadii aad u murug badnayd kabtan Levi waxaa soo arkaynaa qisadiina ahdaastii hore aan soo arkaynay oo seasonka 1 ahaa in aan soo aragna Annie in dhalo ay ku jirto oo dhalaasna dhulka hoostiisa la geliyay oo ay hadda ku sugan tahay magaalo kamid ah magaalada Derbiya Siina ee Derbiya saddexaad iyo Eren oo dagaalkii aad u adkaayo Annie la qaato oo ka soo kasbanayo Annie markaas waxaa lagu dhaafay dhaladii ay ku jirtay sababta keentay ay tahay in dhaladaas la jibi waayay sidaas daraadeed waxaa lagu wareejiyay Derbiya saddexaad iyo Siina iyo dhulka hoostiisa Erwin madaxa maaha ku sugan iyo baadiriinta derbiga xukumayo wuxuu ku leeyahay anigu ma ogin weligeena in Titaniska bini'aadanka ay isku bedeli karaan sidaas ay taana 100 sano sirtan weligeena mana arkin laakiin waxaana uu waxay isku furaysaa maalintuu Eren ugu soo biiray waxaana waxay la tahay aadanaha fudhiisna inuu yahay Eren ay tahay sidaas daraadeed Eren xaggeena jira cid u soo dhawaa kartana ma jirto waxaana dhan madaxda amarka ay bixinayaan dhamaantood waxay ka imaanaysaa boqorkaana soo amroy laakiin boqorka meel uu kuma qiyaam garanayna laakiin waxaa rajeynaa soo socdina arkeen boqorkaas Erwin hadalkooda ma dhageysanayo waana ku soo tagaa sidoo kale waxaa jira kuwo ah baadiriinta derbi ilaaliya shaqadoodu waxaa derbiyaas inay ilaaliyaan sidoo kale weena caabudaan saddex derbi oo kala yaqaan Maria Rose iyo Siina baadiriinta derbida saddexda derbi sir wal badan ay ka haayaan oo aadana intuu 100 sano ku jir derbiyaas oo yaqaanaan wax walba xog walba way haayaan laakiin shay kaliya aan fahmi la ana maxaa ka faa'iideena saddexdan derbi oo aadana difaacistiisa in la qariyo baadiriintana waa sidaas oo kale wax badan ka haayaan derbiyaashan saddexda derbi sidoo kale waxa ku amar waxay tahay boqorka inay xafidaan inay ilaaliyaan sirtaas laakiin waxa la yaab ee tahay derbiga geeskiisa waxa laga arkaa teetka weyn oo gudaha ku jiro yaa acuudkiyo ma waxaas maruna ma teetka weyn ma derbiga ku dhex jiro leh maya ma ahan waa meeshii aan markii baxsanaysa gacanteeda ku jibisay derbiga qayb kamid ah taasoo noo cadeynaysa in uu teetka weyn ka ahayn teetan kale gudaha ku jiroba baadirigan wuxuu leeyahay inta teetkaas qoraxda ku dhicin meesha daboola ee ku xira anjina waxay leeyahay siisaas ku dhigi kartaa wax waa ka ogtahay waxaan markaasna ayaga waxay go'aansanayaan meesha inay daboolaan inay xiraan laakiinse waxaa dhacay wax la yaab ah in la soo wargeliyay Titans lagu dhex arkay derbiga labaad ee Rose sidee ku dhacdane waxaas macquul maba ahabe derbiga labaad maal burburi masab dhulkay ka soo baxeen adig ugu laabana 12 saacadood waxaana dhan intee dhicin ka hor saasha oo ku sugan derbiga Rose waxay maqlay cod oo gariir ah waxay leedahay socodka Titanska oo kala maqlooyaan raayna wuxuu leeyahay maxaa waay saasha meesha Titans ku joogo waxa ku sugan derbiga Rose wana aamin ayadina waxay leedahay wallahi coda maqlooya socodku waa sida Titanska oo kala maqli jiray markaas gabar koox saamid ka tirsan waxay leedahay waana la soo galay Titans oo meel ka imaadeen la gari karin ah waxaan lagu sugan yihiin derbiga labaad ee Rose dhammaantood wayaabeen waxay leeyihiin inta ka imaadeen derbiga labaad ee Rose meel burburiyay masab dhulkay ka soo baxeen wallahi waa wax yaab dhammaantood way baxayaan wana kala qaybsamayaan si ay soo wargeliyaan dadka maaha ku sugan oo dhan iyo kooxda sahaaminta Miguel oo tiimkan hogaaminaya wuxuu leeyahay waa inaa kala qaybsantiin si ay u soo ogeysiin dadka maaha ku sugan iyo dadka banaanka ka jira sida kooxda sahaaminta iyo dadka kale markaas Titans meel ku sugan mar intay arkaan wuxuu soo ordaa si waali ah ma si normal hatta uma soo ordooyin Titanska si shakal kale nooc kale soo ordooyin Miguel wuxuu leeyahay waa inaa kala qaybsantiin qof walba karaankeeda intay tahay dadka soo ogeysiiso asigana intuu awoodo dila laakiin faraskiisa ka fogaaday asigana Titans fara badan ku hareersan markaasna wuxuu arkaa Titan shirkiisna khariib ah gacmo dheer leh shirkiisna sida Titan waxshi ah u eg dhirkiisna wuxuu u dhawayaa sida Titan weynka oo kale markaasna wuxuu arkaa faraskiisa waxay jihadiisa soo socday isla markaas farasku ka qabanaa Miguel wuu argagaxay intee ku arkna Titan xayawaanada ugaarsanaya Titanska xayawaanada ma ugaarsadaan ay bini'aadamka ugaarsadaan markaasna hal mar faraskiisa uu soo tuuraa si oog ah Miguel hal mar meesha ka dhacaa isla markaas meesha uu si dhacay Miguel mar Titan ku dhigay aad u qaniina markaas daawada Titan waxshigiisa soo fariista waxa dhacay wax aqligaaga aan geli karin その武器は何て言うんですか war waxaan intee ku aragna Titan hal laaya ah wiligeena ma arag xataa Miguel xataa waa shoogsan xanuun xataa ma dareemayo wuxuu taagan luuqadeeda fahmo sidmiya su'aasheeda iga jawaab aalada hadda isticmaalaysa ku duuleysa waa maxay Miguel wuxuu su'aashaas ka jawaabay waa biyaaban yahay xataa anigu xataa ayaaban afka juuqa gaday markaasna Titan Miguel ku dhigay intuu qabto si qaniina Titan waxshiin xooliye suuq ma dhiino intuu qabto mar Titan asku majijiyo wana dilaa markaasna wuxuu leeyahay u qabanin ma qar Titanskiga saana u reeran Miguelna waa yaaban yahay kan boqorka Titanska markaasna gacanta toolo soo aado hal mar oo dhiimi ka qaada woona ka sii Miguel asoo istaagay wuxuu waa inuu la dagaalamo aad u qeylina markaas Titan waxay xoolay hadda waa cuni kartiin kawaanku ni saaran yahay markaas Miguel wuxuu dhimanaa daawada qaabka u xumaa Titanska aadana u dhinaayeen qeylada ka baxayana waa horornimo caadi ah daawada ma adkaysan kartaa والله qaabku argagax badnaa u dhintay markaas kuuni wuxuu aada tuuladiisa wuxuu arkaa aad inuu bursantaa magaalo walba asigana markaas wuxuu ku walwalaya hooyadiisa iyo dadkiisa dhan waalihiisa sidoo kale daawada waxaa jira wax kale oo la yaab ah hadii magaalada bursantaa waxaa la rabaa Titanska de soo weeraray inuu meel walba dhiig lahaado laakiin hal xaba dhiig ma leh waska bursantaa leh oo kaliya markaasna kuuni soo u socdo wuxuu arkaa gurigiisa dhex yaala Titan oo saas u dhex jiifo asigana aad u yaaba maxaa meeshan Titan maxaa meesha agkeena sidoo kale maxaa meesha ag jiifiyay waa wax la yaab ah markaas Rainer u maanay wuxuu leeyahay meeshan ka soo tag kuuni wuxuu leeyahay hal mar wuxuu leeyahay Titanka marka ana maxaa u maleysay inuu u caayo
oo kale kooxaha kale sida Krista iyo Ymir iyo Han seeraadinayeen darbiga Titaniska ay ka soo galeen sidaas ay tahana way la ilaa hadda habeenkii markii gaarana kooxda saameynta waxay go'aan ku gaarayaan in dhaqaaq ay sameeyaan si Titaniska meesha ay ka soo galeen iyo darbiga rasmi ka imaaneen mas'uulka ka imaaneen la ogaado waxaana la socda Mikasa iyo Armin iyo Eren sidoo kale waxaa la socda Hanji iyo Badriga ahaa uu darbiga sirtiisa ilaaliyay loo yaqaan Nick sidoo kale waxaa la socda Levi sababtoo ula socdana ay tahay in la qirsiyo oo sheegay dhibaatada markii darbiga la burburiyo dadka sida noqonayaan asigana indhaha ma koo saar dadka walwalkoodii cabsida hees wali oo sheegay ilaahay sirta u haayo wuxuu leeyahay wax walba aan sheegay ma hayo laakiin shay kaliya ogahay ay tahay in uu jiro qof kooxda saameynta ka tirsan qofkaas oo saameyn ku leh darbiga waana gabar lagu magacaabo Krista yaa oo sideen gabadhaas waa gabar iska cute laakiin waana sidoo kale waa maskiina wallahi su'aalaha isweydiinayna way nagu bateen Ivan intuu qalqaybiyo wuxuu ku leeyahay koox Hanji haddaba gasho oo meesha gabadhaas Krista ay joogto halagu tago kasna wuxuu ku leeyahay ma aqaan Eren wax kaga dhaxay laakiin waxa ka rabaa awoodaada oo dhan waa inay Eren ku difaacdaa mikasna taas way ogolaanayaan si walba way ogolaanayd bay ayada baratay markaasna Hanji dhamaantood way baxayaan si Krista meesha joogto ay ugu tagaan ayagana waxa loo baahan yahay inay meeshooda ku sugnaadaan ay adkastaan intay kooxda saameynta ugu maanayso laakiinse waxyaabaha mar dhacay Titaniska miyiga soo weeraray dhamaantood way soo weerareen qalcadana markuu soo leexdeen sidoo kale Titanic waxshida ah daanyarka ah gacmaha dheerka lahay asna waa imaaday wuxuu u socdaa qalcada dalbiga Roos waxaana dhan goomay dhaxaynay goormo meesha imaadeen waa wax la yaab ah asigana uu ignore gareeyay oo iska sii socdaa Bertud iyo Rainer indhey taagay markii arkeenba mid meesha joog wuxuu leeyahay lahan Titanic ma qalcadeen u soo socdaan Titanic waxshiga intuu dalbiga Roos karo meel dheer ka fiirsanooya kaanama inuu ahay ku socda iyo waxay rabtiin ka sameystaa Titanicna waxay ku socdaan qalcadii yareed inay ku dumiyaan meesha ugu galaan laakiin waxay leeyihiin waa inay difaacnaa dhalinyaradan kooxda saameynta ku cusub ayagana waxay ku guuleysanayaan inta karaankooda ah inay baabi'iyaan ay dilaan laakiin albaabka gudaha furmayso taas oo macnaheedu ay tahay in Titaniska yarka soo gali karaan cod xoog meesha ka baqlan Rainer wuxuu leeyahay waa inay soo xirnaa inta Titaniska gudaha lagu soo galin isla markaa Rainer markuu kaligiisa meesha tago albaabka soo furo waxa ka hor imaanay Titanic wajigiisa argagaxa moodid markaasna albaabka si xoog badan u xiray Rainer wuxuu leeyahay waxa ku celina noo keeno intuu hadalka dhameysan Titanic meesha xoog ku soo galay Rainer markaas wuxuu guuleysan inuu ka leexdo isla mar ahaantana Ymir iyo Connie iyo Krista waxay keenana aalad madfaca qadiimka oo Titaniska darbiga loo adeegsado ku soo tuurayaan si u socdo waxayna ku dumay albaabka Titanic markaas oo ka haraa isla mar ahaantana Titanic intuu gadaalka soo baxo oo yar mitirkiisa ay Connie soo rabo ayaa Rainer si xoog badan ugu badbaadinaya laakiin Rainer gacantu gacantu si xoog badan ugu qaniinaya laakiin Rainer intuu qabto sida John Cena kale isku badalo wuxuu rabaa daaqada inuu ka tuuro Connie wuxuu rabaa inuu gacantu ka qaniinayo inuu ka caawiyo ka fujiyo kadib Ymir imaan si xoog badan banaanka ugu tuuray wayna ku guuleysanayeen inay Titanic banaanka iskaga bixiyaan laakiin si dhaay maxay ahayd faarax qaabano si dhaxayo way kaaybe markaasna Krista wuxuu ku caawinaysaa Rainer dhaawaciisa inay qalajiso intay dharkii qayb ka mid ah u geyso waxay leedahay dharkan wasaqda leh ay yaraan noqo inta la ku awoodaa Rainer wuxuu leeyahay waa raali caadi hada fursad ku helatan waa guursanaa wallahi beertadan wuxuu ku walwalayaa waa laba qof amooro jiro ilaahay dhalinyarada Titaniska u dilay way badaaliyeen oo dhiib giirka gaas ka dhamaarowba laakiin waxa dhaxay wax yaab ah dhagaxiina meel al garneen ka iimaanay wuxuu ka dilayaa fardii dhan dhabaatoodu baabi'ay ayagana waxay isweydiinayeen intuu ka iimaanay intuu dhagax kale ee soo tuuraan wuxuu ku dhaca qalcada geeskeeda laba qof aan ku dhaawacmayso dhagaxiyaas waxa soo tuuray hadda la gartay waa Titanic waxshiga ah daanyarka ahay xoog badna halahaas oo masaafayso ugu soo tuuraya waa gacmihiisa dheerka fursad u siinayso Connie wuxuu arka Titanic iyo malaayiin kala imaadeen dhalinyarada kala banaanka jireen wax inta ka qawaayeen wuxuu u dhintay si horornimo markaas Ymir saaxiibada Krista wuxuu ku leedahay waa inaa loolaataa Krista daarabta noloshan jaxiimada inaa ka baxsato Krista waa yaabantaa kaalama isdil rabtaane intii mid qaatay wuxuu ku leedahay Krista duka ta kusunta noolo mana kayila inaad dhimatin waxay ka wadaa hal mar intee bootay mid intee qaatay isku qale Ymirna wuxuu isku bedelay Titan yaa macquul ma hadhay sidee Ymir Titan ku tahay waa biyaabnay horta ilaa meeqa qof bas bedeli kartaa Titan noqon karo markaas waxa dhacay in Rainer iyo Bertolt ay fahmaan Titan kan waxayna dhahayn Titan waa Titan naftiisa saaxiibkiina waagas cunay Ymirna Titan saas u weyn meehi waa Titan sida raka oo kale laakiin aad u fududahay dhamaantood surka ka aadusay surka ka dilo sanadkii sidaas ay tahay dhamaantood baabi'i karto ka badan yihiin intii ka gaari weysay waxay dooranay afartooda inay soo badbaadiso waxay leedahay tinteeda qabsada daartay inaan noolaatiin ayadina way hadlaysaa sida Titanka waxshiga oo kale markaasna dhamaantood waxay qabsanayaan tinteeda si ugu badbaadaan ayadina badbaadina dhulka u dajin kiisa Titan soo weeraray Ymir wuxuu qasbata Titanka sanadiisa si uu maan meesha Titan ma ku sugnaa dhamaantood waxay weeraray Ymir waxayna una si waali ah nolosha inta ku cunaan Kristana intay argagaxdo in xad waxay leedahay saaxiibtada caaw intay ordeysna hamar waxa ka hor imaanay Titan gabadh intay isdhiibtay hamar waxa ka badbaadinay qofkaas wuxuu noqonay Mikasa final ugu dambeeyay waa imaadeen kooxda saameyntii dhamaantood dabaaltood hal mar Titan ku yaacay sidoo kale Eren Ymirna ayadoo aad u dhaawacan waa la badbaadiyay sidoo kale waa Titankii labaad oo gacanta lagu dhigo ilaa haddana Hanji iyo dhalinyarada kale waxay ka yaabihiin sida Ymir Titan u noqotay markaasna Hanisa imaanay asoo xogta Titaniska darbiga Roos lagu arko wado maxay ka imaadeen iyo halkay ka soo galeen wuxuu leeyahay horta war cajiib aan haya ee dhigasta horta darbiga Roos hal qadish oo meel tar xataa ma laha hal meelna Titanka ma burburin raadkiisa laguma arkin yaa sidee saas ku dhacdana waayay dhulka may ka soo baxeen intay ka imaadeen waayay su'aal isweydiiyo loo baahan yahay ayagana dhamaantood waa yaabeen markaasna Eren Rainer intuu wuxuu
wuxuu ku leeyahay haddana kaaleenaya Eren hanoo noo imaan karta asigana wuxuu leeyahay dhimana waa caadi maxaa wax jiro wuxuu leeyahay wartas u weyn ma aan kaliya waxaan rabaa inaan ku sheegay inaan ahayn Titanka gaashaanka ninkan uu yahay Titanka weynka ya oo dhahay ya ma maqalnay ugu soo celi war caadi ah bala ku aragto war caadi ku yiri Titanka gaashaanka ahaa Bertoldo ma Titanka weynka waxaba kaaga sii dara normalka sida degnaanta uu dhahooyo waa wax cajiib ah wuxuu ku leeyahay Eren kaliya ma soo raaci kartaa 5 sano kale waxa darbiga u burburin kaliya ilaahay hadaf aan ku laaban karno laakiin sadaadina soo raacda darbiga kale ina burburin dan iyo heela kama yeelan kaliya ma soo raaci kartaa Eren adiga ya kadibna intee u wadeen inteena sheegaysaa waa yaabe wallahi maat waa wareernanuka tiyaab amaata indheena aasarnay laakiin sidee u muuqato waxaan hanji Eren kuma cusba kaliya anaga nagu cusub yihiin oo daawadayaal ah waxay u muuqataaba kaana ma ayaga inay ogaayeen xataa ayaga waxay damacsanaayeen aan dib ugu laabano intee kooxda saaxiibinta caawin ee u maanin xogta hanji ka qabatay Reiner iyo Bertolt hanji waxay leedahay xogtooda markii la baaray qalcada meesha ku noolaayeen in aanay markaas ay ku sugneen maas ay saddexdooda isla joogi jireen sidoo kale saddexdooda waalidiintooda meesha ku sugay lama haayo waxayna sheegay saddexdooda waalidiintooda inay dhinteen Armin markaas hadlay wuxuu leeyahay aanay idil rabto laakiin waxay u badbaadiyay Reiner sidoo kale waxay la socday Jan saddexdeena ay waana dabgali hanjina waxay leedahay markay in dabgalaysiin si Titanka naagta ku ogaata Eren meesha ku sugan yahay Reiner Eren wax ma ka weydiinay ma iseenay markaasna Armin iska isna ku shaqeysay wuxuu soo xasuusnaa markuu Reiner ahay Eren halkuu ku sugan yahay wuxuu leeyahay ku su'aasha sa i weydiiyay sidoo kale aanay gacanteeda ku qabata si fudud ugu soo baxsaday markaas kadib aanay gacanteeda cabaari ku mashquulsanayd fiirinaysay waxayna u ekeed inuu message u reebay aniga waa boqolkiiba inuu message u reebay dhammaan wixii goobta ku sugnaa hal mar inaxa Eren wuxuu leeyahay war Armin maxaa waxa ku haldaysid Armin wuxuu leeyahay maha goobta waa ku sugnaa laakiin way awoodday inay disho sidaas ay taan koob ugu soo baxsado ayana cabaari gacanta fiirinaysay arna illa ay si dhaqaaqaysa isheega ku hayay waa huba inuu message u reebay message-kaas ay ku ogaatay inuu Eren meesha joogo hanji waxay leedahay warka ku dhan Bertolt iyo Reiner waa ina gacanta lagu dhigaa sidoo kale idiniga dareemina qashaki yar inuu galman rabo ee ismaahiya oo kaliya Eren Reiner wuxuu ku leeyahay in daaranta laga yaabo maskaxdaas ku yaacday markaas Mikasna uu sicil ilaada waxay xirta seefta inuu soo baxdo Reiner wajigiisa saxda inta soo baxo wuxuu leeyahay meeqasna dadkan baqtiyaashan ku dhex jiro aadanaha difaaca ay waxa loo jeeday caadiya ii saameeyeen aniga wuxuu leeyahay Bertolt warka ku dhan aniga halaan oo dhamad dul qaadan karna aniga askarna min kooxda saameynta madihin waxaana dagaalyahana oo wadankooda u dagaalamayo gacantii ka dhaawaclayna hamare u reesanay oo ku cadeynaysa inuu ahaa Titan wuxuu leeyahay Bertolt aniga mishiinkeena ma hana ku soo afjareyna asigoo saasi dhaay hamar labadooda Mikasa inta u maatay labadooda qoot mid uu jajaray ayadana Eren fursad u abuurtay xilada Eren meesha ka carar Eren muxuu cararaa asaab shoogsanay hal mar labadooda meesha maasa inta ka kacday isbedelayaan oo arinta kaftana umaleeyeen waa dhab wallahi waa isbedeleen Titanka gaashaanka Titanka way noqdeen Bertolt wuxuu gacanta ku dhigay Ymir oo raba Titankeeda halka Reiner oo la baxsanaya Eren oo raba Titankiisa Eren waxa soo dhan kuma tagin wuxuu soo xasuusanay afsaxabtiisa qaaliga oo Johnson inta soo muddo isla qaadanayeen oo qiyaameen markaas Eren murugtiisa dib ugu celiyo gacantiisa qaniino hamar isbedel wuxuu leeyahay qiyaamiyo waqtiga kadib layaabkii ugu weyneed aragnay Reiner iyo Bertolt isbedelayaan oo Titan naqnayaan aan xaqiiqsan Bertolt inuu ahaa Titankii weynaa darbigii 5 sano ka hor burburiyay iyo Reiner oo ahaa Titanka gaashaanka oo burburiyay darbigii weynaa Emeria labadoodana markay isbedelay waxay dimacsan inuu Ymir la fakto ninna oo la fakto Eren taas oo micnaheedu tahay in ay dimacsan inay gacanta ku dhigaan awoodda isbedelka Titanka ah laakiin si Eren intuu adkayso ay waxa soo hal mar Titan intuu isku bedelo Reiner wajig fir wuxuu xoog badan ugu galiyay labadoodana darbigii gadaashiisa si xoog badan dhulka ugu dhaceen hanji iyo kooxdeedana waxay la dagaalamayeen Titanka weynka markay isku taga dhamaantood wuxuu soo deena qac kuleel ah ayagana way adkaysi waayeen dhamaantood waxay qasbanayeen dib inay ugu laabtaan halka Reiner oo ka guuleysanay feerka u gelinaya xoog oo hay daraadeed Eren waxa taas u sabab ay tahay xanaaqa oo hay daraadeed inuu micnaheed ka awood badan yahay ma ay wax xanaaqa oo hay oo saaxiibkiisa oo arkay taas u galaya kaliya xanaaqa u qabo dadkii san darbi maalinta burburinaan oo arkay in ayaga yihiin waliba saaxiibkiisa qaaliga inuu yahay Eren wuxuu leeyahay saaxiibkayga qaaliga oo wax walba ibari jiray walaalkayga weynka ah sidoo kale qofka oo dhigay imgiirka iga horbartay oo marwalba aan horkici jiray asiga aan ku dayi jiray maanta saan ii galay Reiner baqtigu dhalmaanintaas maxaa wajigaa ka dhigaysno ii sheeg sidoo wajigaaga ahaa ii sheeg maalin walba marka guuldareeda aa arki jirtay anina waxaan ku farxi jiray dhiirigelinta ay sii jirtay mar walba laakiinse waxay caddaatay waxaa soo dhan inay been ahaayeen markaasna Mikasa soo haday waxay isku dayay Reiner inay sulka ka aado markaas seefaha ka jabaayo Mikasa waxay leedahay Reiner wuu ku duban yahay Titanka sida aani oo kale jirkiisa waa wad bir socotay seefteeda u dhaweey markii horeba ka jabayba waa sababtee uu yaqaan Titanka gaashaanka oo wuxuu yaqaan meel walba culus inuu burburin karo Eren markaa waxa loo gelinaa feer xoog badan laakiin toogta Eren ma dhacayo wuxuu isku dayaa si walba karaankiisa inuu iskaga dhicin karo waxay u dagaalamayaan kaanama waxas leedahay Maxamed Ali iyo Mike Tyson miya feerkooda mid walba joogta caadi waa dhan walba ka socda halka Mikasna isku dayaysa Reiner in meel yar xataa ay ka jilciso laakiin jirkiisa kare laada waa wada bir Eren mar kale intoos waalo wuxuu isku dayay xanaaqiisa inuu xakameeyo waay laakiin maya toogta xanaaqiisa wuxuu xakameeyaa daawadayaal Eren focus wuxuu saaraa dagaalka markaas kadib Eren wuxuu sameeyaa wax cajiib ah daawadayaal xarakadii Eren inta tababarka ku jirin aanay tababar ay ku siinaysa oo wuxuu sameeyaa Eren asigoo Titan ah Eren tekniikaas intuu sameeyo hamar Reiner asi dhan dhulka mar dhiga isla markaas mar gacdiisa midigta ku wareejiyo hamar tarar gelina la jana
keep going Eren halaas leh hadaad samayso oo kaliya waa awoodnaan Rainer inaan gacanta ku dhigno si xaqiiqada u ogaano isla markaasna Eren waxaa moodaa inuu hadalkeena maqla hamar intuu xoogiis dhan gacantiisa soo qabto gacantana hamar ka siiba oo ugu dambeeyay daawada aad ugu dhugunaa inaan Rainer gacanta ku dhigno laakiin Rainer waa lakad asmaa yeelaahay inta mar ku soo orday Eren hamar dhaxda qaba Eren markaas ma yeelay hamar madaxiisa dhan hamar Rainer dhulka gelina mikasna maanta waxay gaadaysaa milyaar oo Rainer ay ka aadi karta inay hesho laakiin Eren u fududeeyo lugihii biraha Rainer ugu dhignaa ka fujiyay markaas kadib mikasna tamar soo haaday markay ka jaray Rainer muruqiisa dhulka ay dhigay ya Rainer wuxuu awoodi weeyaa lugihiisa inuu dhaqaajiyo Eren qorsaaro ku hay heer waxay gaartay Rainer oo surka biraha u dhigna xataa inuu ka jabo laakiin Rainer isma dhiibay intuu xoog hamar u gurguurto wuxuu gaaray hal mar meel woon istaaga ayagana waxay leeyihiin nacaska ma waxaas ka faa'iida uu guuldareystay Erena guuleystay laakiin Armin shakinaayo marna Armin wuxuu ka shakiyay waxba jiro Armin wuxuu leeyahay Rainer wax inuu dibacsan yahay la tahay sababta u gurguurinaya sabab la'aan ma jirtay wuxuu sameeyaa markaasna Rainer hamar xoog u qeylina dhamaantooda yeebay muxuu qeylada wuxuu ku dibacsan yahay hal mar teetek weeka dhaqaq intuu sameeyo oo wuxuu ku soo leexaa dhinaca Rainer iyo Eren dhammaan meesha joogo waxay xaqiiqsanayaan Rainer inuu baaq dirayo oo beertooda u dirayo gurguuritaanka oo soo gurguuraya feega eedo wuxuu rabay inuu ku aado dhinaca teetek weeka markaasna beerta soo haadayo mar wuxuu kordhaca labadooda meeshasna waxaa ku burburaa teetek Eren Rainer wuxuu ku guuleysay Eren intuu teetek ka soo saaro weena la baxsanayaan shid Eren wuu guuldareystay laakiin daawada qishay ee taas mikasa uraadinaysa Eren meel uu aaday Armin wuxuu u sheegay in Rainer iyo beertood ay qaateen ayadina way suuxsanayd qarxi beertood u sameeyaa saameeyay markaas labadooda aad iska murugsan waxa uu maray adeerkooda Hannes oo cunto u keenayo Hannes wuxuu leeyahay waa ka xuma murugtan niga jeedo maxaa waa Eren mutaqaantiin miya Eren waa nin geesi nolol walba si dib walba si laga baxso u yaqaana waa ogahay wiilkaas inuu cuquba ka galay oo hooyadiis hortiis markii lagu cunayo aan wax ka qaban waayay laakiin waxaan ii sheegay toogtan in is dhigeenin oo marka aniga aan badbaadi doono haddii hooyadiis badbaadin waayo dhamaanteen waa israacina Erenna waa soo badbaadinayna karti oo kaliya isku yeela geesnimada muujiya hadda daciifnimo muujisan si Eren u soo badbaadin karnaa waa anu adkaanay soo maahan ninkaas waa nin geesi inta uu maanin uu adkeysan karaa ee cuntada cun si aad tabar u heshiin ayagana labadooda markaas way ogolaanayaan cuntada waxay cunayaan si karti ku jirta wax kale Hannes waa ka hel sida dhiirgelin u siisay markaas kadib kooxda saaminta dhaqaaqay sameynaa si Eren la soo celiyo hanji waxay leedahay Eren la baxsanayo waa inay meel tagaan ay sugaan sababtoo meel walba ay tagaan waxa ka horeeyay tetanus sida inta dad ay sugayaan ee meel ku sugayaan laakiin anagu fursad ma siinayna taas ka faa'iideysanayna wana ka dab tagayna Eren meelo ka soo kaca marka soo kaco wuxuu arka asoo gacmaha marka go'san asigana wuxuu isku dayaa inuu tetan noqdo laakiin Ymir waxay leedahay George hoostaada fiiri meel walba tetan nagu hareysan haddaan isbedelno mana baxsan karno labadaana ma u jeedaa ayagana oo dhiimgiiri haysta meel walba ku baxsan karaan geedaha ku duuli karaan ayagu way awoodaan inay tetanus noqdaan laakiin ma baxsan karaan way ogyihiin meeshan inuu tetanus ku hareysan yihiin sidaas daraadeed waxay nagu faa'iido qabaan inay oo dhiimgiiri haystaan gacmahana waxay nagu jiray inay awoodeen tetanus ka dhaafto hadda heerka ataagana tetanus kuma noqon karno sababtoo awoodeen waxay focus ka saaraysaa jirkeena inay daaweyso sidaas daraadeed tetanus ma noqon karno mana baxsan karno Ymir waxay u egtaa waxaan experience inay ka haysto xilliga tetanus ka awoodda isticmaalay xilliga way kala taqaan Eren wuxuu leeyahay ayagu dhal meeshan hadafka aan oo keentan loo sheega qaynina wuxuu leeyahay Eren stage wax walba sida loo tagalay u socdaa waxa ka wada waxaas Ymir markaas waxay leedahay stage Eren inaa qeyliso wax faa'iido ay keenayso ma jirto waxay leedahay beertood adiga hadafkiina ma aan koox saaminta ku soo birtin in meeshan ay bidiin soo maahan inta ka imaateen asarkiina noo sheega anigu xataa waan rabnaa taas inaa ogaanay noo sheega beertood markaas wuxuu leeyahay anigu koox saaminta iyo askar caadi ma nihin anigu magaciina asalkiina waxa la dhahay koox dagaalyahan ah hadafkiina dagaalyahan ka nahanay markaas Rainer intuu argagax wuxuu soo xasuusaa wuxuu sameeyay iyo wuxuu ku sameeyay yarka lagu marqaaco Marco waa yarka koox saaminta ka tirsanaa wuxuu la socday saddex sida ila tahay sirtooda intuu ogaaday dileen Rainer markuu taas soo xasuusanay aad u murugoona teeda kale beerta wadanku hadla maxay tahay dadkan banaanka ma ka imaadeen mise wadan kale ma kula sheegoya wallahi weerar tetanska waa weerar marka daawanaysid Ymir waxay leedahay Rainer waa qof bin aadan isbedelay oo hadafka uu maaday hadafka kala garala waana isku sheegay dagaalyahan marna ee kooxda saaminta askari ka tirsanaa ma garanayna wuxuu dagaalyahan u ahaa laakiinse waa nin hadaf kale u socday laakiin hadafka u socda aan garanayn haddana wuxuu noqday heer oo cadowgiisa u damqado 5 sano oo waqti la soo qaadanaya daraadeed weliga ma maqashay asxaabtada gacanta ay ku leeyihiin u damqo waa sidaas oo kale Allah maxay tahay wax lagu lalaboodo Rainer intuu xanaaq wuxuu leeyahay naaya afkaaga talaabo iga saar meesha inta ku umada ku dila Ymir si kaftan waxay leedahay oo boss waa ka xishooday bis waay Eren wuxuu leeyahay damqasho ma anuka dadka layse oo baabi'is ma u damqane waxa labadiina geesatiin wax yar oo kaliya ma ahan beerto su'aashan adiga naftirkaaga ku weydiina maalintaas marka aan hooyadii dhimashadeeda ku sheegay maxaa dareemaysay eegu dhalay wajigiina soo ahay maalintaas marka hadalkaas ku sheegay way ugu jeesay soo maahan iga jawaab hadalkayga baasri oo wajigiina maalintaas sidoo ahay beertad wuxuu leeyahay runtii hadaa ku sheegay horta xoogaa yar waa ku damqaaday maalintaas Eren wuxuu leeyahay damqasho iga dheh labadiina dagaalyahanna ma tihiin mana tihiin wax koox saaminta ka tirsan waxaa tihiin dilaayaal oo dad badan aadanaha ku jiro masaakiin ah baabi'iyay Rainer wuxuu leeyahay maxay kula tahay waxaan inaa ogeena laakiin kuma weydiisan inaa ii sheegtid waayahay George ala xumada iyo ala alka noo muujinaysa bin aadan ataa oo
kale adiga bil aadan matiin waxaa tiyaa dilaayaal oo aadan hadhigooda soo dhigtay aamus waxayo bil aadanka aan ahayn markaas Rainer wuxuu leeyahay anigu dilaayaal maxaa lagu tilmaamay inaa ku raadgelinaa mise inaa ku totognaa ragartaa dadka inta muddo u qalqeelinaysa dhamaantood mar hore dhinteen adduunkaana kuma noola hadda qeylada nafis aa ku dareemaysid inta muddo aa rabta iska qeyli Eren intuu indhaha taago wuxuu leeyahay intaanaan igu filanba adiga dhimashadiina si sahal maba aha adiga dhimashadiina cid aa ugu tashanayo ma jiri doonto xayawaanada ka argagixi doona meedkiina ilaa heer lisweydiiyey ma bin aadan may ahaayeen mase makhluuq kale waana arki doontiin wallaahi Eren waa cabsi caadiya Ymira waxay leedahay inaga jooji Eren waxaas hadda waxay ku soo kordhinaysaa malahan waxay leedahay Ymir Rainer muxuu ahay teetekaas daayarka darbiga roos aan ku arkeenay indhaha intuu taago ismaayay wuxuu leeyahay maxaa waxa ka hadlaysay ma fahmooyay aydan waxay leedahay waa ogtaa waxa ka hadlaayay teeteka daayarka labadiina hamar indhaha aad taagteen argagaxdeen kaanama ina malaka moodkiina aragteen muxuu ahay Eren wuxuu leeyahay Ymir hadalka jilci waxa ka hadlaysid maxaa waay aydan waxay leedahay waa teetan darbiga roos aan ku aragnay waana teetanada kala maamuli karo waana weeyaan sida daayar oo kale u egyahay laakiin qaabkiisa waa teetan waxshi oo kale lagaxi badan oo nagu soo tutur sidoo kale teetana kale nagu soo diray ayaga markaas meesha goobta way joogeen laakiin ana caawiyay laakiin sidee ila tahay wax badan ay ka ogyihiin wayna yaqaanaan qofkaas daayarka wuxuu yahay waana teetan qof caadiya sida awoodeen teetanaska oo kale leh wallahi way fashil Rainer iyo beertooda indhahooda taageen Eren wuxuu leeyahay Ymir waxa hayso nusira ii sheeg laakiin Rainer ka soo xagalay wuxuu leeyahay adduunka hal qof qiimaysa Ymir waana Krista waa ogahay cid aan Krista ahayn cid kale kama fikirtid sidaas daraadeed farxad Krista aan siina laakiin nafsadaada kuma balan qaadi kara laakiin waxa ku balan qaadi kara Krista in farxad aan siin doono oo meesha hadii joogto meel ka qurux badan aan geed doono kaliya waxa sameeysan ugu soo biir waxa sheegi rabta laq haba sheeginba Ymir Krista farxadeeda ayuu ka fikiraysa way yeelay aygeena la jiray Eren hadalkiisa jaan uma qaadayso markaas waxay arkayaan koox saameynta qaacooda meel dheer ka soo socda Hannes iyo Mikasa armina dhamaantood way soo socdaan Hannes markaas wuxuu leeyahay unuga geesiga ma xusuusto wax uu guli jiray mar walba waa caawi jiray sidaas ay tahay uu dagaalami jiray waxba ka wali Mikasa toogtaan caawitaankaadu ka sugooya anu kaan u soo socno waxba ka wali ayaga dhankooda aad u argagaxayaan sababtoo koox saameynta aad u soo dhawaatay markaasna ay qorshe ay degaa inay Eren qabtaan ay afduubaan Ymirna inay teetan noqotay ay isbedeshay ayaga intuu tagta caadi iska dhigtay markaas Krista ay soo afduubto mishikana way ka dhabeen Ymir hamar teetan noqotay way isbedeshay waxayna gaadgaado sa Krista u hesho markay heshana hal mar inta ku boodi afkeeda mar dalaq ku siisay dhamaan wixii meesha joogay way argagaxayaan wixii leeyahay Ymir maxaa ka khaldan waa si cirroosay Krista la faktay markay Rainer soo gaartay Rainer markuu arkay Ymir in imaato asna hal mar oo booda teetan oo naqana markaas Ymir garbkay qabsay saas u baxsanayaan saas diraadeed waxayna baxsaneen Krista iyo Eren tali Eren wuxuu leeyahay hal dabgal ayaa laga harin Mikasna hamar intijaanas ku heshay dabgasha Ymir ish hamar ka bajine isla markaasna ayadoo Eren iyo Bertold ka gaari rabta hamar Rainer gacmaha isku xiraay meesha wuuna badbaadinaa Bertold laakiin Mikasa oo waa horor caadi waa ka cabsoonay wajigeeda markaasna ayadoo Ymir diri rabta hamar Krista ka cilayso Krista xeelada waa ku baryaa Mikasa saaxiibadeeda Ymir hayga dilin markaasna Mikasa waxay leedahay ana shantaas la soo dhaafay dad badan oo qaliyo nolosheeda ku aaya ku waayay daciifnimada ahayd daraadeed haddana ma ogolaa karo Eren inaa waayo Krista qalbigayga wax jinjixo hadda ku jiro ma jiro hadda waxa ku furan oo kaliya inaa laba shay ii sheegto ma Eren dhankiisa ma tahay mise baastirada hadda aan dil rabaa tahay dhankeeda isla markaasna goobta waxa imaanay Jan iyo Connie iyo Sasha iyo Arnim markaasna Jan wuxuu leeyahay Bertold ma xasuustaa si wax walba saa hurdada ka soo kicin jiray jiifkaaga qaabdarada sidoo ah inta training galin ka hor mar walba nolosha asxaabtinimo isku mari jirnay si wax walba idibka rafaadka ka mari jirnay training marka ku jiri jirnay waxay nolosheena in ateetin soo dagaalano laakiin maxay tahay khiyaanada hadda horteen aan arkeyno Bertold Connie sidoo kale wuxuu leeyahay maxaa labadiin intaas muddo maxaa ku fikiraysan oo aad saasna ugu galeysin sidoo kale maxaa asxaabtiin qaaliya nolosheena ka eedeen qiyaamada noocan oo kale maxaa dhabarka naga toogateen waxa u haysan intaas oo dhan inteena koox saameed ah ku biirna oo teetaniska ala dagaalamayna aan difaacina qof walba oo saxaab ah inuu naga dhimanin laakiin waxaan oo kale inaan ugu dhacaysan nagu sameynayeen ma filaynin markaas Mikasa hadalka u cadeynayso waxay leedahay hadal badan haalmo buuxsho dadka waa qaacimiinta aadanaha dadka waa qaacimiinta bini'aadanka oo dhan waxayna la jiraan teetaniska kaliya hadda ina focus ka saarnaa ina Erenka soo celino labadooda aadin aan hubsano markaasna waxa dhacay daawada inuu Bertold amar afka furto oo dhaho maxaa waa aadanaha ogolaanaya inuu aadana kala burburiyo maxay tahay waayo qofka raba halaas ruux oo micno daro ku dilaya aan kala jecneen maxay kula tahay waxaan jooskin aan u sameeynaa oo nafsadeena kaliya u sameeynaa maya waxaas waxba kama jiraan anigu caadiyan aaminsanahay inta muddo aan soo qaadanay waa inta nolosheena uu qurux badnaa nolosheena qaadano asxaabteena uu qaalisan waa tihiin Jan iyo Connie iyo Sasha dhamaantiin been ma sheegay laakiinse inteen waa inuu qof sameeyaa waa inuu qof dhiig gacmaha gashtaa waana wax aan ku qasbannahay yaa maxay tahay Bertold maxaa wax ku qasbay oo wax ina saas sameeyo ku qasbay hadalka dhanka keenayna markaasna Hannes wuxuu leeyahay war meesha ka soo taga wax waaliya soo socdee wuxuu leeyahay muxuu ku fikiraa Erwin kaas ma waalan yahay wuxuu soo wada halaha soo teetan oo raba inuu Rainer ka hor keeno wallahi Erwin maskaxdu adeegsanaya 200 IQ ma ah waa 1000 IQ markaasna Rainer wuxuu raba wixii teetan hordiisa yaal inuu ka hor tago laakiin waa madoweyha Erwin markaas wuxuu leeyahay dhigeysta askarteeda waxa la joogaa xilliga ogaalahay runta oo dhan oo teetaniskan ka dambayso waxa noo cadaatay Eren la'aantiis inuu jireen aadana ama bil aadan Eren hala soo celina xataa nafteena ku weynay 100 sano indhaha ka xirnay laakiin runta qofka indhaha noo furo waa Eren maalinta uu soo biiray Eren wax walba hanu qaatay nafteena ku weynay hala soo celiyo calaamad saarka aadanaha sameeyay iyo hore u socda wallahi maxaa hogaamiye tahay markaasna meedheer waxa uu muuqnaa Eren iyo Bertold waa kaas way noo muuqdaan hala soo qabtay hala soo celiyo Eren isla markaas tali Eren soo hore u socda dhahaya hamar ayaa waxa dafay teetan
ما إيروين هديهن دمان وح ماشي جوج وحي ku qeyliyaan taliye Erwin markaasan daawadu waxa dhacay hadal dareemaha kiciyayo Erwin wuxuu leeyahay ma aniga ma caawin weydiistay aadanaha guushada qofka ku xirtaa hortiina ka muuqda ee qofka soo badbaadiyay aniga wax caawin niga marbiye oo wallahi libaax dhalo geesiya markaasan dhamaan iyo wixii ka xusaaminta oo dhan mikasay dhamaan wuxuu u soconaya hore si Erwin soo xidiyaan ayagana mid ay meesha ugu baaba'ooyin teetaniskana waa iska cunooyin laakiin mikasa waxa ku guuleysanay inay soo dhawaato Rainer markas teetanada oo isku day inuu iska fujiyo isla mar ahaanta mikasa fudus inta ka faa'iideystay u dhawaatay hal mar seefto ee dhinac ka marsiinay laakiin way laga fee markaasna gabadha teetaniska meesha jooga mid kamid ayaa gacanta gabadha ku qabanayo ayadana aad iyo xanuunsanay laakiin jaana ka soo gaaray ka fujinayo isla mar ahaantana meesha arminta uu maada goobta ayaa armi beertu wuxuu rabaa inuu hadal la jaan qaado laakiin wuxuu soo xasuusanaa inuu badana aanay indhaha la raaci jiray sidaas daraadeed intaas ka muuqanta inuu aanay badana danaynayo asiga jecel yahay beertu armin maskaxdiisa intuu adeegsado fikirdaas adeegsado wuxuu leeyahay adiga muwaalintii saaxiibadiina qaaliga ka tigrabtii miya hadda xaaladii ku sugan tahay ma ogtahay waana jir dilooya wala ciqaab oo jirkeeda sida qaab dar u xumaay oo aadana loo dilooya adiga asxaab niga xumaba jirtaba inaa ka tagtiina rabtii miya isla mar ahaanta arinta waruna beertu intuu qali wuxuu leeyahay shaadii tagarjir hadaan dili waayo markaasna goodkii meesha imaado ayuu wuxuu ka fajirnaa Erin goodkii ka hadlaya waa ogtihiin taliye Erwin Smith wallahi libaax muxuu dhahay asoo dhaawacanta soo laabto Erin ka fujiye ka war markaasna mikasan furdasta ka faa'iideystay hamar Erin dafay ayagana dhamaantood dib u laabanayaan laakiin waxa dhacay Rainer inuu isdhiibeenin oo teetaniska hamar soo tuuro wuxuuna ku cagdhuxoya teetaniska jidka ay mar lahaayeen dhamaan farday ka dhacayaan xataa mikasi Erin markaasna daawada waxa dhacay teetankii argagaxina tusay teetankii xalqada koowaad argagaxi teetaniska oo leeyahay dhan la tusay waana teetankii Erin hooyis unayo oo indhihiisa saaray asigoo gacan u qaadanayo labadooda ayaa Hannes ka qabanayo Hannes wuxuu leeyahay Erin ma fursadan ka leedahay tan fursadeeda maalintaas adiga aan gal qalad ka galay oo ina gudahay mu ka maalintaas fuleeyay ma iqaad laakiin hadda hooyadaadu ara haddana qaladka saxa isla markaasna Hannes wuxuu dhaqaaq u sameeynaa si oo teetanka u dilo Erin wuxuu leeyahay Hannes inaa ku daayo ma ana xataa teetankaasna ka asar raba kiisa Erin wuu isbedel la wali awood focus ku xisaabto inuu jirkiisa daawiso halka dhanka kale ay ku dhibayeen teetaniska tirada badan Erin gacmihiisa wuxuu jiro si horornima waxa soo dhow wuxuu sameeynaa kaliya inuu isbedelo Hannes caawi laakiin wuu isbedel la yahay markaasna Hannes wuxuu ku guuleysaa teetanka inuu ciribtiisa jaro laakiin teetanka gacanta ku dhigay oo wuxuu rabaa inuu cuno sida hooyadiisa u cuno oo kale Erin wuxuu qabilaa yahay inuu isbedelo xataa uu sameeyay la yahay gacantiisna aad u jirooya si walba gacantiisa u dhaawac uu isbedel la yahay sababta awood wixii focus ka saaraysa inuu jirkiisa daawiso halka teetanka oo afka gasharababa waa ku baryaha sameeynin Levi aawi dad meesha ma joogo miya والله سان حنون وايه والله حنون وايه سان إن مركل لبعض قف حقه كوجو أهرت هذا اللي قلنا يا وحكي قبكرين والله وحنون زائد قال له أتكي ذكرين إن تجرا كوك ليفان حقوكم مقيه عيل بدنا والله واسو بينفول جايز أحسابته يوقع حنس نسيزا ساكويني إرنا أنتوا اسكو درسون وقصلي أوين اسكو دردرا intuu aad u qeyliyay wuxuu leeyahay ani wali waxa isbedel ma ahan daciif oo xaba atrina wali ahay sidii marka hore aan ahay wax isbedel ma ahan hooyadeed sida ahay marka badbaadin way adeerkay hortiida lagu cuno wax ka qabo waaye wallahi aniga wax ma tara ahay markaas mikaas qalbiyada qoojisay waxay leedahay waxaas waxba kama jiraan Erin qofkii maalintaas ay badbaadiyay nimankaas toogadu waa adiga oo kaliya naxariista leedahay iyo geesinimada adeedahay qof walba og maalinta ay badbaadisay ilaa maanta qofka adduunka micneheeda bar waa adiga qofka idransiy in noolaan karo adduunka jaxiimada ku noolaan karo waa adiga oo kaliya Erin waa kaga mahad celinaa noloshii أبد باديس وكهر مهد علنا وشاحن أيسيس درادة هذا أقول والله وأنا كوكل صناعة إن أقفل بأبد بادي كرت إيرن والله مكسم حيد دعتها هاي الحمد لله إيرن هذا بأيده هيستو مركز نوحوليه وحاربت له لكن ذاتك مش هجوج إنا بدبادي وقصب هل مرة أنت قاعد قرصتو همر تيتك أنت وصودي فير وقلنا تيتك عندي سير قاعد اسمك استابتر همر ماشي ما صلك كعاي ما أساس محاضرين مع راينر إيبرتو يومير اسم مرآت كعلي أصلا ما جاي هم تيتن هذا قد شيء صباح تيتك كله نقدوفه إيرن أدو يا معجزة كده عايز وحتى تيترسك ما هجوج أنت صلي حدا وحي ku duufayaan teetankii kale dhamaantood wixii meesha joogay yaabana waxay leeyihiin maxaa dhacay adana ka sii daray intay ku duufeen nolosha ku cunooyin maxaa waay wax sababay markaas Yumira waxay leedahay oo haddaan gartay sababtaas daraadid ma Rainer Iberto u afduubinay Erin sidaas haday tahay in darbi gudihiisa ta mustaqbal way leedahay markaas waxay ka rajay qabay inay Krista iska dhaafto oo meeshaas ay ugu dhaafto Rainer wuxuu leeyahay waa la hoogay intaas muddo qofka aaradineen wuxuu noo noqday Erin waa ina hadda soo celinaa qof walba waan ka qaadan karaa awoodda inay gacanta ku dhigto laakiinse qofka kaliya aan ka qaadi karo waa Erin inuu gowda gacanta ku dhiga mar isla markaas Erin intuu dhoo hayso dhawaanin ayaa maasa kala dhacay teetriska dhamaantood waxay ku leexanayaan dhanka Rainer Erin wuxuu awooday inuu teetriska caadi u maamulo asiga xataa wuu yaabaya laakiin awoodda soo ku dhaxlay markaasna uu talay Erwin wuxuu leeyahay hadda waa Janiskeena hadda dib u laabano dhamaantood dib u laabanayaan waxay ku guuleysanayaan Erin in dib u soo celiyaan Yumirna waxay leedahay Krista waxay ku leedahay aniga waa ka sii tagaa dadkana caawinaya waxayna go'aan ku qaadanayaan in Rainer Iberto ay caawiso sidaasna mishinkeena xanuunka badnaa oo Erin dib loo soo celiyay meesha soo noogu dhamaaday oo dad badan ugu baaba'ay koox saaminta iyo ku weyn Hannes in adeerkiisa kadibna marka dib ugu soo laabano waxa la kulmeynaa Erwin oo la sogon taliyaha guud ee darbiga Bixis
iyo kabtan Levi kooxda saaminta ah. Levi oo inta noogu maqnay dadaan naga baaba'ay naga dhintay Hannes xiliga ma dhimileen hadda meesha joog leeyahay markaas goobta waxay imaanaysaa Hanji waxayna ku leedahay yarka waxa lagu magacaabo Koni waxa raba hadal yar oo dhankiis ka socota inaan niyada taabto waxay leedahay yarkan tuuladiisa aad u bursneed sidaas ay tahay waxa lagu arko gurigiisa hal teetan ag yaalo laakiin la yaabka waxa ay tahay tuuladu way bursneed laakiin lagu ma arko hal qof oo dhiiga oo teetan cuna xataa dadkana ma kuma sugneen laakiin waxa la arko wax cajiib ah in teetanka gurigiisa ag jiifa uu eg yahay sawirka hooyadiisa aabiisa siiba hooyadiisa aad zaid u eg yahay ragaas meesha joogay iyo anagu markii baaris fiican meeshaas tuuladaas ku sameeynay waxa ogaanay darbiga Rose teetaniska ka dhex arkeenay inay ahaayeen tuuladaas dadkii joogay oo ku sugnaa yaa Hanji maxaa dhahday dhamaan darbiga Rose teetaniska u arkeenay waa dad aadan ah waxa ka wada hadalkaas Hanji dadka kale marka soo jeesa Armin Erin wuxuu ku leeyahay adiga teetaniska marka qofku maamulay marka meeshaas marka joogno waa adiga Erin saa uu shaki qaba qofka awoodis gacanta ku hayo waa adiga Erin Jan wuxuu leeyahay ha qofka kaliya teetaniska ku xorey kara aadanaha waa Erin waa adiga waay awoodisna gacanta ku hayso Erin wuxuu leeyahay saas haday tahay anigu isku day awoodda inaan maamuli karo aan soo kici karo la yaab keenana marka uu soo jeesan Bixis wuxuu leeyahay maxaa wax ka hadlaysa yarkan tuuladiis dhan waxa dadka joogay waa teetans ah Erin wuxuu leeyahay si kala hadii loo dhaho teetaniska asalkooduna waxa way aadana Levi hal mar oo naxa anu ka banaxna yaabno be Hanji waxay leedahay cadeyn saas looma haayo Levi wuxuu leeyahay hadda waxay ii rabtaa hali teetans soo dilay dhamaantood waxay ahaayeen aadano oo had gacan ku dhiila saa ku noqday Hanjina waxay leedahay kuma dhiilo waxaan hubitaan toos looma haayo kiisa Hanji maxay tahay waa iska caddahay qaabka uu egtahay hadalkaaga wax u sharxusin Hanji ikoonina markay baxaan wuxuu Levi wuxuu arkaa Erin zaid u faraxsan oo aad u dhol cadeenayo markaas Levi wuxuu leeyahay Erin maxaa waa dhol cadeenan zaid ka sa u dhol cadeeno sinne Erin wuxuu leeyahay wax kale ma ahan ee kaliya waxa ogaana xogtii ugu qaalisneed inta ku taliyo koox saaminta ah ana dhol cadeeya is arkay sababtoo xogtan aad u qaalisan tahay waana janjaradii koowaad oo sirta teetaniska oo dhan aan ku ogaa karno Levi wuxuu leeyahay janjaradii koowaad bisleeha inta janjaradii koowaad taagana dadka oo dhan naga dhamaanaayaba Erin wuxuu leeyahay tan waa janjaradii koowaad oo bis maalin waa arki doontaa Levi in aan sirta oo dhan aadanaha ogaa karno hatta teetaniska wax u dhaxeeyo darbigan wixii ka dambeeya sirta soo dhan maalin la ogaa doona ina banaanka imaan doonta sidaasna waxaan ugu dhamaaday season keeni labaad ugu xamaasada badnaa asraar iyo sirar badan trickly aan ku ogaanay asraartaas iyo sirartaas confuse badan iyo su'aalo badan maskaxdeena isweydiiyeen laakiin jawaabaha waxaan ku arki doonaa season saddexaad iyo season afraad insha Allah waana mahadsantihiin dadka season 1 iyo season 2 si waqti fiican oo qurux badan isla qaadanay dhamaantii waa mahadsantihiin xalqadan oo xalqo qurux badan ahayd insha Allah weerkay teetaniska waxaas arki doonaa season 3 iyo xalqooyin xamaasad badan insha Allah waana mahadsantihiin dhamaantiin magacaygu Cabbaas Janaka Cabbaas Simbay maxaa titaka dayarka dinaak soo baxay nin oo kale wata yawa ninkaas